haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe jaar gumbeel ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey guddoomiye caan ah islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya kasoo horjeeda garana la ahaa maamulka axmed madoobe ayaa si farsamaysan xabsan loo dhigay dowladda soomaaliya oo si xeeladaysan xabsiga u dhigtay mas-uul ka tirsan gobolka gedo islamarkaasina laysku haysto ciidamadii ugu badnaa abidne ee dowladda federaalk soomaaliya geysay warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in magaalada muqdisho lagu xiray guddoomiye ku-xigeenkii gobolka gedo sheekh maxamed xuseen isaac alkhaadi iyo guddoomiyaha degmada baar dheere ee jubbaland ismaaciil quraxay ayaa lagu yidhi mas-uuliyiinta ayaa waxay ka mid yihiin xubnaha si gaar ah u taageersan maamulka jubbaland ee axmed madoobe islamarkaasina ka howlgala gobolka gedo islamarkaasina gacan weyn ka haystay axmed madoobe hadaa ahaatee si farsamaysan ayaa lagu soo xirgeliyey islamarkaasina qoorta laga qabtay xabsigana liinta ay ku cabiyaan caawa sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in labadan mas-uul la keenay muqdisho kadib markii taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ay dowladda u dirtay kaasoo ku qanciyey inay u soo raacaan magaalada muqdisho kadib markii sida la sheegay uu ballanqaadyo aad u weyn u sameeyey islamarkaasina soo xerageliyey islamarkiina soo raaceen labadan mas-uul ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaa la sheegay inay halkaasi kala wareegeen ama daf ay dhaheen ciidamada sida gaarka u tababarnay booliiska soomaaliya kuwaasoo xabsiga u taxaabay iyadoo wararka kalena ay sheegeen in mas-uuliyiinta lagu xiray xarunta wasaaradda gaashaadhinka ee dowladda federaalk soomaaliya ama wasaaradda gaashaadhinka qaranka dowladda soomaaliya iyo maamulka jubbaland ayaa ku loolamaya maamulka gobolka gedo kadib markii dowladda ay ku gacan seertay doorashadii axmed madoobe waxaana dhammaan degmooyinkaasi gobolka gedo ay geysay ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ciidamo si gaar ah u tababaray islamarkaasina ka amar qaata dowladda federaalk soomaaliya waa markii ugu horeysa tan iyo markii farmaajo uu xilka qabtay ciidamadii ugu badnaa ee lagula dagaalamaya maamul ayaa halkaas la geeyey ujeedada aysan ahayn inay xureeyaan al-shabaab laakiin meel nabdoon oo ciidamada jubbaland joogaan ayay gebi ahaanba halkaas ka dejiyeen wixii warar kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaa calansida fadlan nala joog dhinaca kale xog ku saabsan dowladda federaalk soomaaliya oo bilowday qorshe lagu godoominayo axmed madoobe laguna qabanayo qaybo ka mid ah jubbada hoose islamarkaasina keliya axmed madoobe lagula dagaalami doono magaalada kismaayo inta kalena laga xiri rabo xog ay heshay warbaahinada qaar ayaa sheegaya in dowladda soomaaliya ay wada wadahadallo bilow la ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka jubbada hoose ee maamulka jubbaland islamarkaasina gebi ahaan markii lasoo xirigeliyo keliya kismaayo go-doon la geli rabo wararka lagu kalsoon yahay aan helayno ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan filla soomaaliya ay bilaabeen inay wadahadal la galaan guddoomiyaasha degmooyinka baar dheere afmadow iyo deegaano dhoobley ee gobolka jubbada hoose kuwaas oo ka tirsan maamulka jubbaland si weyna u taageersan axmed madoobe ayaa waxaa hadda la leeyahay waanwaan hoose ayaa lala wadaa islamarkaasina kori hoose waxaa la leeyahay dowladda federaalk soomaaliya kama faka doontaane iminka isku soo dhiiba dowladda federaalk soomaaliya ismaqalkii ugu horeeya ayaa dhacay waxaana jira dadka lala hadlay saraakiisha ciidamada ee degmooyinkaasi waxaana la filayaa in dhammaan si rasmi ah u bilowda xiriirka labada dhinac ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo la hadlay warbaahinada muqdisho islamarkaana xog ogaal u ahaa arrintaasi dhacday dowladda soomaaliya ayaa wado qorshe ay gacanta maamulka jubbaland uga saarayso deegaanada maamulkaasi marka laga reebo magaalada kismaayo oo uu ku xoogan yahay maamulka axmed madoobe islamarkaasina aada hubaysan wararka aan helayno ayaa sheegaya in haddii maamulka axmed madoobe lagala wareego degmooyinka aan soo sheegnay ee jubbada hoose ay suurtagal tahay in si fudud looga saaro kismaayo oo ah meesha keliya oo ay ku hari doonaan maamulka axmed madoobe islamarkaasina gebi ahaanba si fudud lagu tuuro sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in dowladda soomaaliya ay doonaysa inay qabsato jubbada dhexe kadib ay deegaanada jubbaland ka dhigto maamul cusub oo la shaqayn kara xukuumadda federaalk soomaaliya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare khayr iyo madaxweyne farmaajo tallaabooyinkani ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalk soomaaliya ay aminka si buuxda gacanta ugu dhigtay gobolka gedo islamarkaasina boqolaal ciidamaha halkaasi ay geysay lama ogo halka uu ku dambeyn doono xiisadda jubbaland iyo dowladda soomaaliya oo gaartay heerkii aad ugu sareysay xiisadda labada dhinac ayaa laga cabsi qabaa inay isu bedesho xaalad dagaal islamarkaasina faraha kasii baxayo haddii aan si deg dega xal loo gaarin
تكسبها هاتي أحمد مدوبة أي شيء إنه سن إسديبي دون إن إسلام مركز سنة حتى هذه مجالات كسمايل خيبة كمان لقى قبضة وصل مرنا إسديبي دون إن تكسبها هاتي وامرك يقوه رئيس الدولة دكتور الكسومالي أنت مدحه وين فرماجي خير لأي هلك كرسي كسوف فديستان معمول هذا كمان ده إذا ما دي أقول بطناء أحد وتوبرن لجيه إسلام مركز سنة لو أقول تلاقي لي إذا ما داسي إنا إن فرما حد دجالك يا للشباب لجيه إذا هاتي إذا ما مال أمان أهل لجيه وإذا ما هرم معمول هرو أجوجين أيه وحين نكون إسا أولاد عصب لنا عكلم مدحوين السعيد دنيا ورير بدلان ويرى شروين كذن أحد دولة فدرالك الصومالية لما ركاسين خوف كست أو رير بدلان أحشر ويرى لما ركاسين الشيء إن أي دولة فدرالك الصومالية دجالكو هاي سما ملكيسي ما ملك جبلان وشيء إن الله دجال لما دولة فدرالك الصومالية مدحوينها بدلان سعيد عبد الله الدنيا يا كوباقي شروين أي شو إيمانيا رير بدلان الله وتشانا يا أيه هذا حلو الشيء إن دولة فدرالك الصومالية أي دجال عروس كسوقاتي كسوقاتي ما ملكيسي ما ملك جبلان شركاسي أياشان يتوانك بيشا مارسا كتا عيا مقالة دقره ووحونا الدني ويريح الليبانة دل بدا قول اي بارلوانك سوماري يكون متلا بدلان يدامان وحقرات كرير بدلان إسلام مركاسين يشيغي وإن اي سيد دق دق اشوي مادان مقالة دقره سعيد داني مدحويناها بدلان وشير جرائد كو قبت مقالة بوساسو أياشيغي إن مدحنا الدولة دفدرالك سوماريا أي شقق كدك تين سيدي لولا دقال من لها مامو القبلية ديالا سيدا وشيغي جبلان إيا مامو الكيسا waxa uu sheegay in dawladda dhexe ay hantidii qaranka iyo ciidamadii loo soo tabo bar in ay wadanka ka xoreeyaan argagixisada al-shabaab ay u adeegsanayaan in ay ku burburiyaan maamul goboleedyada oo uu la jeedo in maamulka Kismaayo isla markaasna Ahmed Madobe iyo deegaanada gedo halkaas ay ciidamada aad u fara badan la geeyay maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay dawladda dhexe in ay gobolka gedo ku daabulayso ciidamo aad u fara badan ujeedka laga leeyahayna uu yahay caburinta shacabka isla markaasina maamulka dhisa halkaas lagu burburiyo saciidani ayaa sidoo kale ku eedeeyay xukuumadda federaalka in ay baal martay nidaamkii federaalka ee lagu doortay isla markaana isku koobtay arrimo masiiriga ah ee dalka wuxuu yiri dalka halka ay wada tashi kala yeelan lahaayeen dawladda goboleedyada ee sida uu hadalka u dhigay madaxweyne dani oo si weyn u caraysan ayaa waxa uu yiri waa inaad isku timaataan garowe isla markaasina shirweynaha lagu dhawaaqay oo ku dhawaaqay ay kaga soo horjeesan doonaan dawladda federaalka Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa moodaa gabi ahaanba inay mucaaradkii ugu weynay tan iyo intii xilka uu qabtay farmaajo iyo ra'iisul wasaare khayre ay iminka la kulmayaan wixii waran ku soo kordhay dib ayaa ka daawo doontaan fadlan la joog calan sida media ka mid noqo dhinaca kale Cabdirashiid Janan oo markii ugu horeysa ka soo muuqday warbaahinta isla markaasina sawirro halis laga soo qaaday wasiirkii hore ee Jubbaland wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka soo goostay 82-kii ka soo goostay magaalada Muqdisho ayaa si caadi ah isaga baashaalaya jubbooyinka Janan ayaa ka soo muuqday warbaahinta tan iyo markii dhawaan uu ka baxsaday xabsi ay dawladda federaalka Soomaaliya ku xirtay magaalada Muqdisho halkaas uu ku xirnaa muddo ka badan 5 bilood madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland ayaa booqday taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Balad Xaawo waxaana wasiirka ka mid ahaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa lagu yiri qoraal kooban oo qoraal laga soo baahiyay warbaahinta Jubbaland oo aan leeyahay oo aan lahayn faahfaahin intaas ka badan kaliya waxaa lagu soo qoray kulankii maanta waxaa ka soo muuqday wasiir Janan qoraalkan ayaa waxaa la raaciyay sawirro uu ka dhex muuqdo Cabdirashiid Janan oo la taagan madaxweyne ku xigeenka Jubbaland iyo ciidamo hubaysan kuwaas oo ku sugan meel aan si madax bannaan loo xaqiijin karin oo ku taala xagga Soomaaliya iyo Kenya ciidamada ka amar qaata dawladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay shalay la wareegeen degmada Balad Xaawo taasoo aan suurtagal ka dhigaynin inay kulanka uu ka dhaco degmadaasi waxaana Cabdirashiid Janan uu joogaa maalmahan degmada dadada Mandheera halkaasi oo waxaa la yiraahdaa halkaasi uu badan tahay inuu kulanka ka dhacay maadaama ay tahay Mandheera meel ay Kenya maamusho isan ciidanka qaranka Soomaaliya halkaasi ay tagi karin si kastaba ha ahaatee waxaa oo soo goostay xiriirkii iyo maaragtay dagaalkii u dhexeeyay Jubbaland iyo maamulka Farmaajo wixii war ku soo kordho dib kala soco.